gobolka ayaa war cusub ka soo saaray xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan rabshadaha ka dhacaya magaalada Muqdisho. Iyada ayaa marka hore cambaareysay shaqaaqooyinka shalay ilaa habeen hore ka dhacaya caasimadda, iyadoo ay ku tilmaameen inay aad uga xun yihiin rabshadahaasi. War goboleedkayga oo ay ku midaysan yihiin dalalka Jabuuti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Soomaaliya, South Sudan, Uganda iyo Sudan ayaa sidoo kale ku baaqay in dhinacyada isku haya doorashooyinka ay sii wadaan wadahadaladooda si xalwaalo looga gaadho. Sidoo kale waxaa iigad shaacisay in muhiimaddu ay tahay in laga wada shaqeeyo deganaanshaha dalka iyo xasiloonida guud ahaan Soomaaliya. Qoraalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay saacadihii lasoo dhaafay ay rabshado ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Waa Hibo Ibraahim Ismaaciil, Star TV, Hargeysa.